السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسحبكين بوس فلوجز مانتا إسفار فيلج حافظا وحافظ عسرية وحيكوتها على دولتك مجالة مقدشو اكس كنترول اف جوي وحيكوترتها 2 كيلومتر هلكا لمبر افري اهداد ديقنتها يا اكو اما كرتتشان يتمدخو موقالك اذا ادي اتقرح بدن جايس ماب كان وحان اسوقات يتسالو واي إسفار فيلج مجالة مقدشو وحيكوترتها لنكا اكس كنترول اف جوي اكس كنترول اف جوي وحيكوترتها 2 كيلومتر guys adan faafayn in ka sii xafada safari village real estate of muqdisho wa xafada aad u qurux badan waxay ku taala xafad la yiraahdo tabeela sheekh ibraahin oo darisla x control f goy wa xafad aad u qurux badan sa u jeedan ismiheeda waxay ka kooban yihiin saro dabaqyo iyo ku filoon gaagaaban xafada guud ahaan waxa waaye 94 guriyood oo ku kooban yahay ما شاء الله موقال كده ادي خط قرح بدن شوف عنا موقال كان انت يرهدو كو ان الدوكستي لايك تاكي لوين سينا داو قرح ديس مقديشو مقديشو سيدا ميرا هلولكا dawo sidoo ah muqaal intaan la dhisin xafada safari village waa u jeedaan muqaalkeedana waxaan soo xigsaday inay ku baxday 10 million iyo wax kor u dhaafayo ma sha Allah Soomaali dibi u soo laabatay waxa waa xafada casri ah iyo waxyaabo badan oo wadanka ku cusub loo arkaya soo waxa fiican in aan rajeyno waa ma sha maadaama aan horumarayno maanta la joogo caasimadda dalka Soomaaliyeed waxa ka soconaya horumaro la xad leh oo la taaban karo dadka Soomaaliyeed dibadda jooga kuwa dalka ku sugan waxaan oran lahaa gacmaha iswada qabsada oo dalkeena dhista hal ku dhigayguna waa hadal yar iyo hol badan mira halulka mudisha au chadaha badwinta mudisha bata dehuda mudisha sida mira halulka mudisha au chadaha badwinta mudisha bata dehuda galaweena nahado qahatina dan mo
dibadaha wareego inaan ka warsado shisheeyaha dallaawe inaan ahaado qaxooti inaan dalmoodo waxay dantu igu xambaartay Boss Vlogs mar walba wuxuu u taagan yahay inuu idin soo bandhigo quruxda wadanka iyo waxyaabaha horumarka ku soo saaido muuqaalkeena maanta intaanu ku igyahay please haddaa ka heshay like taa ka iloobid janaalka maalinta kugu horeysay oo kusoo gaaro waa aragtaa deetahayna ka iloobin subscribe saar gambaleelkana ku dar waxaanu u mahadcelinaa inta hore subscribe ku eed familigaaga aad iyo aad qurux badan waa maasantiin muuqaalka xiga hadal yari iyo howl badan guuleysta